kulanti waxaan wanaagsan daawad ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga kalsoonida ka imanaya studio TV oo kuliga magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaan maanta ku eegaynaa xeerka dhamaystirka doorashooyinka oo baarlamaanka Soomaaliya guddiga dib u eegistu ay u gudbiyeen baarlamaanka, baarlamaankana muddooyinka u dambeeya ay ka doodayeen. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya oo doodan ila jaxjaxaya Cabdisalaam Maxamuud Jaamac oo hore u ahaa jiray xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, imikana falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo wariye hore oo qadka skip ku jira. Cabdisalaam, ku soo dhawo barnaamijka. Waa tahay xeerkan Cabdisalaam, haddaan eegno dhowr qodob ayaa ku jira, bal marka hore xeerkan waad akhrisay, inkastoo wali sharci uusan noqon baarlamaanka hor yaallo, maxaa Cabdisalaam xeerkan kaaga baxay markaad eegtay? marka dooraysa ay su-aalka taagan tahay doorashada waa mowduuc siyaasadeed, siyaasiyiinta iyo saamiyada soomaaliyeedna heshiiska ma aha doorashada. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay xaq u lahayd inay dalka ka qabato doorasho hal qod iyo hal cod ah oo proseskeedu dhammaaday. Waxay ahayd waqti hore la bilaabo, guud ahaan barnaamijkaas waa lagu fashilay. Marka hore horta u taallaba dowladda dhexe inay keligeed go-aan ka gaarto ama baar dalka intiisa badan dowladda gacanta ku hayso, hadda mid awood iyo ciidanka isaga ma aha heshiis siyaasadeed. Madaxdii iyo dadkii dalkaas joogay madaxaas joogay inay heshiis ma aha waa ururay iska sawa qariya iska ah. Marka labaad, waqtiga la rabo in doorashada lagu qabto aad ayuu u yaryahay oo baarlamaanka la bedelayo waxaa u haray muddo ka yar muddo aad u kooban bilo aad u kooban ayaa u haray September waxaa la rabaa in baarlamaanka soo jiro. Marka saddexaad, waxyaabaha ay meesha ku qoran maqan waa waxyaabo in la qabto iyo inaysan doorashada dhicin la isku wareero istikraarsi meesha kasoo baxo kama shaqaynayaan ma aha wax doorasho in la qabto ka shaqaynaya waa wax tastifa ay garaynaya in inta lagu kala boodo meesha lagu kaltago oo la yihaahdo culimada kala qabta oo markaas ku meesha agsta. Marka waxa oo dhanba waa sidaas, waa wax isku dhexkarisa oo aan haba yaraatee meel wa aan jeelahayn waaqaca siyaasiga ee Soomaaliya. Waa tahay dhowr qodob ayaa doorashadu ay dhowr qodob ayaa ka mid ah xeerkan ama sharcigan hindisa sharciyeedkan, bal aan qodobdu istaagno. Qodobka haweenka, haweenku waxay leeyihiin qoondada baarlamaanka Soomaaliya sida sulka qabo 35. Hadda laakiin waxaa ku cad qodobkan ama sharcigan hindisaha sharciga in 24 ay hadda baarlamaanka fadhiso oo dumara in ay joogaan kuraastaas ay dumar kaliya ku tartamaan oo rag ku tartamna, arrintaas sharciyan sax ma tahay? walaal waxaan ku baa sharci dahaan abaan kuri waxa ay meel cusub lagu soo qoray oo dhan oo tahay waxaan umalayaa in Cabdisalaam waxaan umalayaa in xagga khadka ciladka haddana haweenka la nashado in la dhex xadidayo doorasho astayn ku jirto oo leeyahay waa tahay Cabdisalaam waxaan umalayaa xagga qadka cadadkaaga jirta oo kugu soo laaban doonaa. Waxaan iminka qadka igu jira Dr. Aynaanshe. Aynaanshe ma maqashaa? Dr. Aynaanshe, xeerkan doorashooyinka hadda baarlamaanka sharcigan hindisahan baarlamaanka hadda eegayo see kuula muuqdaa sharcigaasi, see u aragtaa? markaad eegto qodobada qaar sida qodobka qoondada haweenka oo in dumarka hadda jooga 104 baarlamaanka aan qof kale la tartamin, sidee arrintaa u aragtaa? kursi kasta uu noqdo mid furan oo umadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed cid kasta ay u tartami karto
لكن إن كرسي قف لو حلو أنا كرسي إذا شخصيان ويا واحد خطاين صومالي يعني مطلوبة الديمقراطية ودن لو سمية هاي ودن لو ودو داكو ودن عدالة كرسا ودن شعر كرسا سيادر كيد كرسي ولو يعني دولة أما برلمان حكم دوائن مغلان بيضو فران ومدى صومالي عدكستوي نمطوى الله ترسم كرم أن قلب كان حقاد لغا هاللي يارنتن een gobolada waqooyi xildhibaanada matalaya ee baarlamaanka ku jira waxa leeyahay kuraastooda waa in la geeyo muqdisho muqdisho laga soo doorto maadaama leeyahay doorashada waa qof iyo cod dadkana deegaankii laga soo dooran lahaa isin joogin sidee xamar loogu doornay sidee doorashada cadaalad ku noqonaysaa wallahi maxamed oo anigu waxaan aaminsanahay in kuraasida gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah uu noqdo mid furan mid loo tartami karo mid ummadda Soomaaliyeed dadka degan degaankaasi ay u sameeyeen midaan cidna u xidhnayn midaan qabiil u xidhnayn midaan qof u xidhnayn midaan xisb u xidhnayn saa darteed anigu ma aaminsanayn in la yidhaahdo gobol ka mid ah Soomaaliya ama state ka mid ah Soomaaliya ama Soomaaliland ama cid kale in la yidhaahdo dadka meesha kasoo jeeda annaga u codaynayna ama annaga mowqifay ama annaga wixii ay yihiin yani in mas-uul ka noqonayna warta waxaan u arkaa inay tahay mid khalada ka kale iyo arrinta ku saabsan Soomaaliland waxay ku fadhidaa waxyaabo badan baa jira meesha taagan kow horta dadka la leeyahay Soomaaliland way matalaan ee muqdisho jooga marhuma inay Soomaali matalaan anigu marku meejinay arrintaas sax tahay waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadu waxay noqonaysaa qofka aniga ay matalaya ama aadii ku matalaya ama qofka Soomaaliya matalaya inuu yahay qof codkaaga aad siisay oo aad leedahay waraadiyaa meeshii matalay baarlamaankii tag dowladdii tag iskuulkii tag meesha kale tag marka anigu rutaaniyo markaan kugu sheego waxaan aaminsanahay inuu arrintani tahay mid aad u qalloocan si aan la aqbali karin mid ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay jiidan runtii waa tahay cabdisalaan jaamac oo qadka skype ka kaleysana qad ku jira ayaa hadda ku soo laabtay igu jira cabdisalaan ayaan su-aashan weydiinayaa cabdisalaan waa ka xumaan qadka go'ay waxaa ka mid a qodobada ku jira xeerkan in xildhibaanada matalaya gobollada waqooyi ay xamar lagu soo doorto oo codkooda xamar laga bixiyo maadaama leeyahay doorashada waa qof iyo cod dadka dooran lahaayna aysan joogin oo wax muqdisho ay tahay meesha lagu dooranayo sidee xaq u noqonaysaa in xildhibaanna la gobol cod qof cod la soo dartay xildhibaanada la soo abaabulay oo muqdisho jooga ay doortaan sidee ku sabranayaan labaas xildhibaan waa taa cabdisalaan ma santahay cabdisalaan aad baa ma santahay qadka cabdisalaan qadka oo kaalita awadiis aad baa ma santahay waqtiga qaaliga cabdisalaan maxamuud jaamac aad baa ma santahay cabdisalaan maxamed waa taa cabdisalaan qadka ayaa isna xogaa kale isna waxa si toos ah ayaan iminka anoo daawanaysan barnaamijka waa telefishinka kale isna barnaamijkii bandhiga waxaan ku laabanayaa qadka ku jira mudane aynaasha oo si toosa qadka telefoonka ugu jira isagoo ku sugan Norway aynaasha dhankaaga
maxaa isleedahay sidee kuraastan somaliland leeyahay way leeyihiin haddii leeda xamara la dhigayaa su-aasha hore si kale aan u dhigo sidee cadaalad u noqonaysaa in qof xamar jooga qof gobol laga soo doortay oo dadka layidhi waa in xisbi uu soo matalo iyo qof muqdisho jooga oo dhulkii aan tegi karin sidee dadkaas xisbi ku noqon karaan sidee qaabka xisbi u dooran karaa horta maxamedow adiga jawaabta su-aashaada runtii bixiyey waayo qofka la leeyahay xamar ku joogaa ama dhowrkii sanee u dambeeyey dadkan la leeyahay xildhibaano weeyaan oo somalilan bay matalaa mid ka mida oo hargeysa tegi karaa kuma jiro mid ka mida oo xidhiir hargeysa le ma jiro intooda badanna weligood ma hargeysa tegeyba maaha runta marka la sheego yacni marka dadkaasi dimuqraadiyad ahaan sharci ahaan yacni bulsho ahaan say somalilan u matalaan anigu mabamaba garanayo runta waxaan kuu sheega laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan runtii baryahan oo dambe waxaa socday wadahadallo soomaaliya somaliland dowladda jabuuti ayaa yani dadka soo dhaweysay oo labada dhinac isku keentay dowladda maraykanka runtii dadaal weyn ku jirtay inay soomaaliya somaliland soo dhaweyso ama soomaaliya inteedii kale somaliland soo dhaweyso yani waxyaabahaas waa wax wanaagsan waxaanad moodaa runtii in hadda laga gudbay wadahadalladii oo hadda ay socoto sidii yani xal loo heli lahaa waa afka qaad waxa la yidhaha negotiations ayaa hadda socda ama wadahadal ujeedadiisu ay tahay in xal la gaaro anigu waxaan odhan lahaa inta lagu degdegi lahaa in maaragtay sharci la sameeyo la yidhaahdo dad aan weligood hargeysa tegin somalilan tegin boora ma tegin burca tegin badhan tegin inay maaragtay yidhahdaan somalilan bay matalaan waxaa ila haboon in marka hore horta laga heshiiyo bal arrimahan soomaaliya inteedii kale iyo somalilan ka dhexeeya in maaragtay laga wada hadlo laysu soo dhaweeyo laysugo bal wadahadalladan inay maradali karaan waxaana runtii aada ugu faraxsanahay in wadahadalladan ay yihiin hadda qaar xawli siyaasadeed oo dheereynaya ku socda shan iyo toban cisho kulowd waxaa lagu heshiiyey inay guddiyada dhinaca farsamo isu yimaadaan shan iyo afartan cisho kulowd waxaa lagu heshiiyey guddiyada siyaasadda oo isu yimaadaan dowladda jabuutina ay arrintaa ay runtii soo dhaweysa labada dhinacba markaana waxaan odhan lahaa in aan sharcigan lagu degdeginay horta balasugo in wadahadalladan labada dhinac udhexeeya ay wax kasoo baxaan waxaanan aaminsanahay runtii in wadahadalladan ay wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan mustaqbalka marka sidaa darteed sharcigan hadda la leeyahay waa la fulinayaa ama baarlamaanka ku dhex socdaa xildhibaanada somaliland kasoo jeeda waxaa lagu dooranaya xamar arrintaas ilama qorkoodna runtoona ku sheego sharcigan waxaa kaloo ka mid a arrintan hindisaha sharciga qaabka waxaa tartami kara mudanayaasha ama dadka matalaya xisbiga haysta aqoonsiga xisbinimo xisbiyo badan ayaa isdiiwaangeliyey oo aada u fara badan ilaa 83 ay gaarayaan soomaaliya hanaankan xisbiyada tiradaada badan iyo qaabkan doorashada wax cadaalada doorashadan cadaalad ma noqon kartaa haddiiba la doortaba qof iyo cod wallaahi inow horta qof iyo cod sida loo sharaxo ama sida loo loo dhigaayo sharci ahaan ayay ku xidhan tahay laakiin ani waxaan aaminsanahay waktiga aynu haysano iyo maaragtay sida ay hadda wax u socdaan haddii heshiis siyaasadeed oo dhinacyada mucaaradka dhinacyada dowladda dhinacyada xisbiyada dhinaca somalilan haddii waxaas ay heshiisi caynkaas yimaadaan ani waxaan aaminsanahay runtiina wax badan la qaban karo waxaa suuragala in maaragtay waktigii doorashadu ay ku dhici lahayd in maaragtay waxa ay muddo yaroo gaaban oo ama usbuucyaaba bil ay dib u dhacaan waa suuragal inkastoo anay ahayn inay dib u dhacaan laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay runta markaan ku sheegay maxamedow in ummadda soomaaliyeed ay tahay hadda in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan war doorashadu sidan ay u dhacaysaa waktigaasaa la qabanayaa loo dhan yahay oo qarannimada soomaaliyeed badbaadinteeda iyo dimuqraadiyiinta waddanka federalizationka waddanka ka socda taasoo dhan mid ka turjumaysa inta ummadda soomaaliyeed siyaasiyiinteeda hogaaminaya ay isu maadaan ay dhahdaan oo sidanaan ku wadnaa maxay din la tahay oo dadka soomaaliyeed codkooda la weydiiyo talada wax laga siiyo talada lala qaybsado jujuubkan iyo buuqan iyo nin walba inuu geed fuulo meesha laga daayo somalilan iyo soomaaliya xiriirka u dhexeeya waa in dib loo soo celiya waa lagama maarmaan wadahadalladu waa lagama maarmaan markaan waxaan aaminsanahay runtii inay raji jirto dadkan maaragtay qaylanaya le war wax walba way rumaanayaan ma aaminsanayaan waxaan aaminsanahay runtii haddii soomaaliya ay isu timaado oo ay wax ku heshiiso waxaa lagu heshiiyey waxaan aaminsanayn inay tahay mid midho dhali kara
waa tahay su-aal kale aan ku weydiinaya adoo waqtigaaga ku mahadsan. Su-aashaas waxay tahay weli waxaa muuqda in hanaankii 4.5 uu jiro oo qaabka wax loo qaybsanayo xildhibaanadii aqalka hoose, haddana la leeyahay xisbiya ayaa haddana wax lagu dooranayaa. Sidee labada isku qabadsiinaya? Walaahi miyo maxamed, horta dee runtii waddan kasto adduunyada ka mid ah dimuqraadiyadu waxay odhanaysaa inuu qof walba uu helo, ama cid walba, ama urur kasta, ama gobol kasta, ama degmo kasta ay hesho qof matala oo baarlamaanka ama dowladda ugu jira. Sidaa darteed waa lagama maarmaan in matalaadaas ay socoto, ama qabiil ha noqoto, ama gobo ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama xisbi ha noqoto. Laakiin innaga dimuqraadiyadda Soomaaliya in hadda ka socotaa ama dhismaha dimuqraadiyadda hadda ka socotaa waxa weeyaan mid ordina. Saa darteed inkastoo aan necebnahay oo dhammaankeen aan diidanahay in qabiil wax lagu qaybsado, haddana waxaan aaminsanahay xilligan hadda soo socda inay adkaanayso in waddanka loo diyaariyay si kaloo ka duwan qabiil ama 4.5 ay u dhacaan. Inkastoo la odhan karo gobollo ama degmooyin ama xisbiyaha lagu qaybsado, haddana kolleyda xisbiyada iyo deegaanka ay waxay noqonaysaa in qabiilkii meeshii ka boqdo. Markaa nasiib darro meesha meel looga baxo doorashadan hadda soo socota iima muuqata markaa runta kuu sheego. Laakiin waxaa lagama maarmaana in arrintaa laga gudbo mustaqbalka dheer oo la yidhaahdo war Soomaaliya sidee dimuqraadiyad xisbi ku dhisan oo matalaad ku dhisan dimuqraadiyad ku dhisan loo samayn karaa. Taasina waxay tahay ay u taala xisbiyada iyo maaragta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa jirta caynaashe in shalay ay wada hadleen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo qadka daradka ku wada hadleen. Sida xogtan kulan wadahadalada waxaa ka mid ahaa in aysan ku qanacsaneyn madaxda maamul goboleedyada xeerkan iyo sharcigan baarlamaanku hadda wado. Maxay silugsayin, maxay kusoo lugsayin arrintan aad isleedahay? ma maqal anigu weli wax natiijada kasoo baxday shirkaa. Waan la socdaa inuu shir dhacay oo maaragtay aaladda internetka lagu kulmay, laakiin go-aanadii iyo wixii kasoo baxay runta markaan kuu sheego hadda war badan oon ka hayaa ma jiro. Laakiin waxaan aaminsanaya anigu in maadaama laba sanadood dhow aanay dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aanay wada hadlin, anigu waxaan aaminsanaya inay tahay wax lagu farxo in markii ugu horreysay madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran ay isu yimaadeen oo ay internetka ku kulmeen oo wada hadleen. Taasina waa mid runtii ay tahay in maaragtay la dhiirigeliyo oo la yidhaah war sideyn u soconaa baarlamaanka, sidee loo doortaa doorashadii qaran, heer qaran sidee noqonaysaa, amniga sidee loo sugaa, Soomaaliland afmeed sidee looga hadlaa, gobolka Banaadir ee runtii la dulmiyey muddo dheer sidee arrintiisa looga hadlaa. Markaan waxaan aaminsanahay waxaas inay yihiin waxyaabo ama qodobo muhiimo ay tahay in laga wada hadlo. Laakiin arrintaa sida dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uga heshiiyeen weli ma cadaqaan aniga hadda ay foqan. Okay, 27-da bishan aynu ku jirno juun waxaa loo balansan yahay baarlamaanka inay hor yimaadaan guddiga madax banaan ee doorashooyinka. Guddigaasi maxaa laga filan karaa markaad eegto sidaad wax u socdaan maamul goboleedyada xaaladooda, sharciyadan xeerarkan hadda baarlamaanka hor yaalla, maxay guddigaas soo kordhinayaan? Runtii sidaan markii horeba ii dee waxyaabo badan oo laga wada hadlay baa jira, wadahadaladuna way socdaan. Ani waxaan aaminsanahay kolley dibudhac imanayo, dibudhacaasi intuu leeyahay boogi oo mana sheegi kara hadda. Laakiin waxaan aaminsanahay kolley dibudhac imanayo 27-ka bisha, sidii markii hore la filayay in guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee xorta ah inay hor yimaadaan baarlamaanka. Waxaan umaleynayaa taasi inaan hadda suuragal ahayn, laakiin haddiiba ay suuragal noqoto kulli waxaa laga filayaa inay noo sheegaan technically ama farsamo ahaan doorasho sidee u dhici kari lahayd. Laakiin doorashadu waxay ku xidhan tahay runta marka la sheego ilaahay kasta kow waxa weeyaan in siyaasiyan lagu heshiiyo sidee doorasho u dhici lahayd. Soo wax kastoo guddigaasi tiraahdo ama wax kastoo baarlamaanku yidhaahdo waxaa ka muhiimsan in saabilayda siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed matasha ay ku heshiiyaan hadda. Madaxweynuhu la kulmay uu la hadlay madaxda maamul goboleedyada, laakiin xisbiyada waxaa muuqata inaan weli la hadlin. Door intee leeg ayay madaxda xisbiyada ku yeelan karaan wadahadalkan iyo arrintan? Wallaahi dad badan oo dowlad goboleedyada ku jira ayaa xisbiyada ka mid ah, dad xisbiyada
ميدو كميدا دولة كوبليني دي كتيرة مركا دي او دي او دي يعني قادم دي تشيدو اسلي كل جيب بالي رحرا انا وحنا عرسانا يتعام مركا ورهم كوشيه جاي وحا مهم كاهي وحا ويانا ممكن يمد وحا يتاين ومد الصوماليه دي هقام يياشو داي كل شيان سيدي الديمقراطيين تا دور شوين كا ايا اي او دي الحايان لو كل شيين لها تاسنوا هشي سياسات ما هم شرعي ما هم يعني يعني تكلا الله عليك كرو وحول دو حي كحلي إلهي كسكو سان عربا وشاقي إن سياسة دهان لغو هشي سني عرب الله سبحان الله أما منصب كسياسة صوماليا كودهان عرب الله ودي لها تاسنوا عرنو باهان إن يوقت صوماليا كودهان كارهان هقامياش سياسة هقامياش دولة كوليجي هقامياش دولة حواي كل شيء لها أنا ترى لو حنروح نقول إيه لو بدي صوب على الرمي السكريب تاعن وقام يجاش ولا بتولا تشوعان أما قبلة تشوعان أما تجان قارح تشوعان أما عصبتها تشوعان أما تقول بدي حبها عادين وما بدي صوب على العيو قاتو إن مستقبل كود وكل أي هاي هشيل سياسة أو أي كمان كود خي كيهين أو وطن كده عن سياسة تين نقول وقاري كرو إن دور الشكر أنا أي وطن كده هذا مستقبل كده إن شاء الله زهرة. وقت إيه لو بتلاقى ay madaxda xisbiyada qaran oo ay ku jiraan madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif waxay soo saareen warqad qoraal ah oo ay walaac kaga muujinayaan in sharcigan ama xeerkan baarlamaanka hadda uu wada hindisan sharciga oo baarlamaanku wado sidoo kale waxay sheegeen inay u muuqato in doorashada cod qof iyo cod waqtigiisa dhici karin tuhunkan faraha badan ay qabaan iyo walwalkan ay qabaan madaxdan maxay tahay والله ده سؤالش واحد فيلي يعني كل مدرش رايت هاي مدرش اللي ودي لكن أنا واحد أنا سنة كلي واحد والباقيين ما رت أو طلابك السياسة أو كست أو لقادة يعني لو تبي ده قرن بتكون سن شرعية أو دستور كقرن كا بتكون سن ديمقراطية دا بتكون كتر شو ميسا إن حركة سياسة سومالي كلها كل سوا حركة فدرال كا وحيابة إنت كبحسن أنا واحد واركاين إنت هاي واحد سعني سومالي وحي قادة تهير فدرال وحي قادة تهير كوليسان دستور شرعي وحي قادة تهير كوليسان ديمقراطية دستيا تركيد من أمد سومالي للاك الشرو إن قبلات للاك الشرو إن قبلات للاك الشرو إن مدحل الدولة قبلات للاك الشرو تا كم مار من ماي سومركا أنا قدها وحن أرى لها أنا قد هوس قد أدلين أخي ما هوس وحن أرى لها إني لقم مار ما تايني أمد سومالي للاك الشرو إن دولة الصومالية تحايا وقامية فرماجو يحسن غيرها إن يتدك الله تشدان إن الدولة الكبولية لا تشدان إن يتلادوا حكسيان إن يتدك السود ويان إن ملاحظة الصومالية ده هير دولة الكبولية دي هير بمبع السود ويان روتي تلادنا وحلقة سياسة أي صومالية كلها قاقسة ديمقراطية إن أي كدلان كرتا هشي سياسة أو دور الشغل وقامتان روتي وكدلان كرا تاملان حين أنا بما عندي سنين سوانيسة حويرة waa tahay adba ma san tahay hadaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dooday shalcigana hindisaan shalciga baarlamaanka la horgeeyay oo ku saabsan xuquuqda haweenka sida ay noqonaysaa kuraasta qoyga iyo hanaanka doorashada guud ahaan inkastoo weli sharci noqono baarlamaanka ansixin doodaas hadaba bal aan daawano qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dooda adag halkaas ka yeeshay gar ahaan xildhibaan Fuusiyo oo gobolada uu qoyay mataleysay xildhibaan Dalxa xildhibaanada aan ku raacsanayn guddiga xildhibaanada uu gooyay arrinkan laakiin shir aanu ka galay waxoogaa ka hor waa layga batay aniga intii nala socotay hase yeeshee waxaan jeclahay inaan dala sheer garay fekerkan qabo guddoomiyuhu wuu ii sheegay hadda innaga ansixinay si degdega loo ansixiyay in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya oo qaabna dadban lagu soo doorto qaabna lagu soo doorto shacabku soo saaraan aniga way ila qaldanayd waxaan u arkay kala fogeyn kala qodob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo soomaalilan iyo soomaali oo maanta laisu keenayo la wada hadalsiinaya qaarna ha lagu keeno kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo doorashaa loogu sameeyo kuwii kalena laga duwo marka aad bay ila xumayd laakiin dareenkayga idinla wadaagaya soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro
oo xildhibaanada la kala la yiraahdo waxa kala tii kala laba la sii kala fogeeyo. Midda kale ee ku taray waxa weeye guddoonkan awoodda qeyr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya ee keenaya ee xeerbeegtii ee keenaya codkii haya ee xitaa guddigii anshaxa ah waa qeyr sharci, waa qeyr dastuuri. Laakiin waa gacanta ma taagi doona, waa ka aamusayaa anoo ku raacay ka aamusi doona. Laakiin ogaada aayaha iyo mustaqbalka iyo isu keenida ummadda aad iyo aad buu khatar ugu yahay reerkan. Waana mahadsantahay. Waxaan marka hore doonaya inaan iska gareeyo xildhibaanadii iga horreeyey Guuleed, Zakariya, Jirsaa, Fawziya. Dalxa maalin dhexaasa wuxuu noo sheegay mogta aqoonta iyo tacadunta faadoban beelada. waxaa laisku xadayaa horta waxa weeye question mark apostrophe full stop comma qoraalka laisku xadaya. Haddaanaan qoraalka la akhriyin dhibaatooyin ba imanaysa dadku caadifad dul qaato. Waxaan rabaa marka hore intaan qodobada kala gelin inaan idiin sharaxo qodobka toddobaad ee ka hadlaya waajibaadka guddigan la samaystay ee qaar dastuuriga shaarta lasoo tashay. Guddi awoodan oo kale leh waxaad mudda guddigan waxaa kii qaran ee madax banaan ee ku xog weyn yahay. marka runtii ka u baahan in dib loogu noqdo siduu ku imanayo waa isaga weeye. waxaan idin yara taabanayaa yacni wuxuu samaynayaa isagu halwadeenadu soo magacaabaya dabacaduu leeyahay, hubintuu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni kaydkii buu leeyahay, magacaabistii buu leeyahay, xataa idhigii isaga samaynaya waxyaaba lala yaabayo weli adduunyada lama arag guddi awoodda noocaasa leh iyo siduu ku imanayo siyaasiinta. Siyaasiintana waanu garanaynaaye ay keenayaan meeshan. waxaa loo baahan yahay guddi doorashada qaran ayaaba maamulaya joogaya meel kastana iyagu waa howlwadeenno inay noqdaan. laakiin guddiganu waa guddi qeyb dastuuriga oo awoodaha u sheeganayana kii xataa qaran uu ku xoogan yahay. marka arrintaas kule waxaan malaynaya arrintaas cidda ugu horeysa yeelanaysa weeye haddii kala kuraastaha layska helo. arrinta kasii muhiimsan waxa weeye waxaanan ka hadlayno dhan markay dhammaadaan waaba hadday dhammaadaan oo afarta xeer ah de sharci ma waxa ilaa caddaan la geeyo aqalka sare oo labada aqal maadaama baarlamaanku labada aqal yahay marka taana in lagu adkaysto arrinta deegaanka sida hore loo sheegay ragga horena ayaday waxa weeye qofka soomaaliyeed kulli ama waqooyiha ka yimada meesha doonaa ka yimada waa la sameeya horta qofki doonayaan muqdisho ku geli qofki doonayaan meel kale ku geli. laakiin in la xidho taas waxaan malaynaya waa arrin xataa qolisaanka ka hor imanaysa. marka inaad taas lagu caawiyo ayaan doonaynaa. listka ninba nin odaya marna way soo istaago yidhi guddigii aan idiin sheegay ogeedeen ayaa baana list kale gudbinaya. annagu waxa weeye waxaan ku qaadanay sidayidi gooni baa lagu soo samaynayaa waxwaa laba ama shacabka xildhibaanada kale qaran baanu lama doqonaynaa ama de odayaasha bay noqonaysaa ilan dhaqan baanu lahayn ku dhaqan baanu leenahay list niman lasoo meel lagu soo xidhay si weliba ceyr dastuuri loo soo doortay list ba gudbin karo dhaqan baan leenahay ama dhaqankaasa lagu noqon waxaan uga duwannahay hebada dhidiin halka fadhidaan waa intaa ama soomaali weyn baan ula gelaynaa doorashada. marka weli arrimahan arrimo loo dhan yahay maaha. waxaan doonaynaa in waxyaabihii la saxay lasoo gudbiyey waxay markaa dhaba aan dalbanayno in dib loogu noqdo oo kolley guddigu dib ugu noqdo waxaa lasoo soxo lasoo hagaajiyo dabadda markaa la isarko oo sharcigii doorashooyinka kadib kaarmku waa 154 anoo filaaya mudanayaalka badan inay magaalada ku sugan yihiin. waxaan qabaa mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudanayaasha kale. waxaan soo xusayaa hadalkii abu angaariyah ilaahay naxariistii janna ha siiyo. waxaa awalan bay ii muuqanaysaa dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inu yoolka dacal maro anna waa dhug darano dumbuqayga heeska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro anna waa dhug darana. sharci ayaan halkan ka aqrisixinay golaha shacabka wuxuu maray aqalka sare waxaa soo gudbisay xukuumadda
doorashooyinka dalka in lagu qabto. Madaxweynaha jamhuuriyaddaas saxeexay, haddii ay ku jireen xeerar waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka. Waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinay uu dhammaystirnayn si fiican yoolkii aan la dacalmarin. Amendmenti 4 qodob inana looma keenin, xeer socdaana loo keenay. Guddigu wuxuu ballansan yahay 7-20-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri maalinta 7-20-aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beri u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay, ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen mase guddoonkay kula xantameen sharcigan 4 xeer usoo sameeya. Hadday ku qaban karaan doorasho intay hayimaadaan 7-20-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga, waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii 3 jeer. Wax ka bedelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixiso. Anigu shanti baarlamaan aan ku jiray, xukuumadihii dalka soo maraan joogay weligeed teeram dhammaanayo xukuumad sharci darro doorasho soo gudbiso xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahaana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixay sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashi lama maaha, odaale waa isaga. Waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxba ka dhiman, maxaan 4 qodob ugu soo dhex saarnay. Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xanuugu soo doo ugu qaaday horta 4 qodob. Haddaan xaq lagu soo qaaday oo ah doorashada kuraaska la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Soomaalida Banaadir xilliga carab kasoo boodaysa golaha shacabka 20-kii sano dalka jiray, 5-tii baarlamaan oo ku jiray maqaamka Muqdisho inay go'aanka gaaraan ay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa 2 arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamku meel saar weyne matalaadna u malayn maaye, Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Aan u galo marka badra guddoomiye, waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa soo gaabi iyo inaysan jirin waqtigana waa xadidaynaa. Waxaan rabaa marka haddii wax ka bedelkaas la waayo waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad 1 iyo 10 ee dastuurka. Anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka arrimaha bini'aadannimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka. Waxaan soo noqday wasaaradda haweenka 3 jeer. Aan soo noqday ugu dambeysay wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka ugu horreeyay Soomaaliya qabtaan ahaa. Wax badan aan kasoo shaqeeyey. Dastuurka aan haysano cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha. Cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaya waa 7-ka ilaa 42. Qodobkiisa 1-aad oo lasoo qaatay oo halkan ku xusan waa 7-ka 12-aad. Sinaan 4-5 wax miyaa laga bedelay 20 sano? Way qodada haweenka loogu soo hordaa umad dhan oo nusa idin dhex fadhideen haween waa ahay, laakiin 4-5 horta wax ka bedel. Adoo sinaan ba aqoonin sidee haween wax ugu raadisa. Waxaa lagaa waayay Soomaali siman, waxaa kugu diran dal dimuqraadiyada la dhahaa mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha. Ciddii rabtana naasta hawo bixisaanay xildhibaanada golaha shacabka aanu aqaana. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiya aan nahay 4-tii sanaba doorashaa ka dhacda 4-dhibicshanba dimuqraadiya aanu soo ugu noqdaa hay-adda. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kalsan TV waa salaamantihiin.
dadka na daawan doona ama hadaba nagala socda hawada waxaan iyagana idin wada leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana shaki ku jirin in doorashada la filayo hadduu alla raalli ka noqdo labada kun kow iyo labaatanka horaantiisa oo ayna u qorshaysan tahay dowladda maanta ee jirta kadib markii hay-adaha dastuuriga ee baarlamaanka uu qeyb ka yahay iyo madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya ee sharci ahaan ay ansixiyeen ama ay ku soo saartay madaxtooyadu doorasho qof iyo cod in la filayo inay dalka ka qabsoonto balse waxaan qofna ma aragtay aan daaha ka saadnayn in uu jiro runtii culays badan inay jiraan caqabado ku xeeran inuu jiro runtii waqti aan runtii sidaa wax badan aanan oga harin doorashada arrimahaasoo dhan saameynta ay la imaan karaan waa mid dad badan ay isweydiinayaan talow ma dhici doontaa sidii loogu talagalay waqtiga loo cayimay iyadoo aanan weli golahana la horkeenin nooca ay noqon doonto doorashadaasi balse midda keliya hadda aanan weli loo samayn alternative ay tahay midda qof iyo cod ah kulay su-aashaasi waa midda qof weliba isweydiinayo shacabku ay isweydiinayaan siyaasiyiintu ay isweydiinayaan aqoon-yahanadu isweydiinayaan haweenka iyo maartay dhalinyarada ama civil society-ga xataa ay isweydiinayaan ala ayi xaal annaga waxaan sugaynaa guddi baa jira oo loo igmaday inuu ka soo tala bixiyo waana guddiga doorashooyinka oo ay guddoomiye u tahay Xaliime Yarey aana filayno inay waqtiyada soo socda ee horaanta usbuucan inay timaado golaha shacabka ayna soo bandhigto waxa laga sugayo oo ay qayb ka yihiin waxa aan hadda ka hadlaynaa sidaa ayaa marka kolleybo wixii iyadana ee la soo shirtagto golahana ee isaga aragti isagoo labada aqalba ay arrintaasi khusaynayso inay wax ka yiraahdaan ama wax ka beddelaan ama wax ku daraan ama sida iyada ay baartay u soo dhigto ay u qaataan intaba iyaga laga rabo inay ahaadaan kuwa go'aanka kama dambaysta ee iyaga inay qaataan laga sugayo marka kalsan waxaan sugaynaa guddoomiye Xaliime Yarey iyo guddigeeda iyada maartay ee madax banaana ee doorashooyinka iyo golaha oo wixii iyada hor keento ka doodo kadibna wixii goluhu isku raaco ay noqon doonaan hadduu alla idmo wax madaxweynahana uu ku soo saaro dekareto haddii ilaahay raali ka noqdo kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo ka hadlayay xeerkan iyo sharciyadan hindisaha sharciga iyo sidoo kale xildhibaan dalxa oo wareysi gaara siiyey telefishinka kalsan la hadlayay waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka qalimow ayaa hadda telefoonka igu jira oo London jooga qalimow markaan dib ugu laabano hadalkii xildhibaanada fuusi Khadiija Khadiija Maxamed ahna wasiir ka tirsan dowladda waxa ay sheegtay in sharcigii doorashooyinka uu golaha xukuumadda soo gudbiyeen ansixiyeen baarlamaanku ansixiyey madaxweynuhu ansixiyey waxay isweydiisay waa maxay afartan qodob ee lasoo bixiyey ma sharciga aan ansixinay oo madaxweynuhu ansixiyey ayaan qabiye ahayn maxaa halkaas kaaga baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dadweynaha dhegeysanaya run ahaantii Khadiija concernka ay qabto wuxuu yahay waxaan iswaafaqsanayn qaabka la doonayo in wax loo qabto oo ku qoran heshiiska uu saxeexay madaxweynaha baarlamaanka labada aqalna ay meel mariyeen run ahaantii kaas ma dhammaystirnayn oo middeeda kale waxaa jiro qodobadan kaleeta ee la leeyahay lagu dhammaystiro laftigooda iyo macalkii la saxeexay waxaa kasii weyn hadalka soo baxay shalay oo ahaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo prime ministerka wada fariistay ayaa waxay ku heshiyeen in qaabkii wax loo qaban lahaa ee dalka doorasho iyo
qaabki loo qaban lahaa iyo inay ka wada hadli doonaan ayna codsadeen weliba in baa rabaanka la joojiyo inan soo saarin xeer oo hadhow ka hor imaanaya sidii ay ku heshiin doonaan. waxaad moodaa in hadda waxa dhacaya ay lamid tahay sababihii baarlamaanka oo dhan shaqadiisa la isaga joojiyey waqtigii ugu dambeeyey ee xasan sheekh madaxweyne ahaa, markii la arkay baarlamaanka inuu horan u socon gadaalna u socon wax u dhaqaaji karana inan jirin ayaa waxaa la sameeyey madasha oo ka koobnay maamul goboleedyada iyo stakeholderska kale oo waxay soo saareen qaab kale oo dadban oo laysku doorto oo kii markaa lagu aflaxay ee atleast baarlamaan iyo lagu helay ahaa mataqaanaa dowlad. kanna waxaad moodaa in sidaa uun ku dambeynan waayo baarlamaanku qabsigiisana wuu badan yahay, faham gooni ah ma jiro, wax sax way soo saareen ma jiro. Mideeda kale dadka loogu talagalay inay masiirka soomaaliya ka wada hadlaan waa maamul goboleedyada, stakeholderska, civil society-ga iyo madaxda qaranka. taasi hadday marka shirkaasi uu dhaco ay iyaguna sharci ay ansixiyaan sidee isu qaban karaan? marka waxaan u malaynaya marka ugu dambeysa in laga tanaasuli doono muranka badan ee ka dhex socda baarlamaanka iyo guddiyadiisan faraha badan la ay kusoo urur doonto in maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo stakeholderska political stakeholders hadda maxaa laga filan karaa tashtaan qaab lagu dhaqmo soomaaliya lagu gudbiyo ugu dambeynta maxaa laga filan karaa guddiga madax banaan doorashooyinka oo laati doodo bisha loo balansay inay baarlamaanka hortagaan? maxaa laga filan karaa? waxaa laga filan karaa horta dhowr waa iska cadtahay xilimi yaray waxay degantaa madaxtooyada, waxaana loo akhriyaa wixii baarlamaanka ka qeyli lahayd maalinta 7-20-ka oo hadda la sii xafisiya, waxaana dhexda uga jirtaa ay sandwich u tahay, dhexda ka degan tahay guddoomiyaha baarlamaanka oo raba in la kordhiyo, madaxweynaha oo raba in waqtiga loo dheereeyo, ayay dhexda uga jirtaa. qoraaladana iyaga isla wadaagaan, xitaa independent person maaha, qof xora ma aha, magaalada banaankeeda degan ee xisbiyadu xor u yihiin inay u tagaan, access u leeyihiin, qof walboo doonaya inuu discussion kala sameeyo. electoral commissionka ayay madax ka tahay waa inay noqotaa qof u eg ka xor ah political dadka isku haysta siyaasadda ama qolo ka mid a qolooyinka ku tartamaya tartanka soo socda ee madaxtooyada inay egdegto la noolaato subaxdii la quraacato. dhow waa inay waxa ay soo wadana I'm sure haddaana kusii sheega waxay soo wadaa qaab loo soo akhriyey. aad baa maadsantay qalimow dhowdayaal, barnaamijka bandhiga kalsan waxaan ku eegeynay arrimahan xeerkan ay xeerka hindisa sharciyadkan baarlamaanka soomaaliya oo 4 qodob markaasi ahaa kaas oo baarlamaanka la keenay. baarlamaanka soomaaliya wuxuu horey u ansixiyey, golaha wasiirada ayaa hore usoo gudbiyey sharciga doorashooyinka baarlamaanka ayaa ansixiyey. sidoo kale waxaa saxiixay madaxweynaha soomaaliya, hase ahaatee waxaa soo baxay inay jiraan waxyaabo qabiya oo dhammaystireen xildhibaanad fuusiyey. sida orkeeda ka muuqata waxay sheegtay in sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen ay tani ka dhigayso inaysan ahayn mid dhammaystiran, islamarkaana waxay sheegtay inay hadda u muuqdaan inay ka hor dhacayaan guddiga doorashooyinka oo shaqadooda ay qabanayaan. shalay waxaa shir ku yeeshay magaalada muqdisho oo dhanka internetka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. waxaa laga hadlay arrimo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka iyo qaabka wax loo wado, iyadoo baarlamaanka soomaaliyana uu sharcidan la sheegay in la joojiyey ay tahay. sidoo kale madaxda madasha xisbiyada qaran oo ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee soomaaliya ayaa ka biyadeeday hannaanka wax u socdaan, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha in wadatashi guud uu ku dhawaaqo islamarkaana uu joojiyo howlaha baarlamaanka wadaan. guddiga doorashooyinka baarlamaanka guddiga doorashooyinka madax banaan waxaa la filayaa in 27-da bishan ay hortagaan aqalka baarlamaanka, halkaas ay ka sheegaan hannaanka doorashada u dhacaysay. beesha caalamka garaan qaramada midoobay waxay soo dhaweysay kulankii shalay ka dhacay ee qadka internetka yeeshan madaxda soomaalida. haddaba daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagelinaa. barnaamijkan waxaa gacan ka geystay soo saaristiisa xafiiska telefishinka kalsan ee magaalada muqdisho oo barnaamijka intaas isku dabriday. barnaamijka intaan ku kulmi doonno intaas ayaan kusoo gabagelinaa. ciddii barnaamijkan uu seegay waxa kala socon kartaa bejkayga internetka, barta youtube-ka aan ku leenahay, iyo facebook-ka kalsan. sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.